وابلنسنين باني حتى انا اسكو ايمانو ماشا ايدا اغاركي ايغو سوعاي خيلغاسا بلنسنين وسوعاي تلفكي ايير كلا اي قاتاي ساس او دب دعواني دباتا كستا اما قرح كستا او دعا وحا كودينتا قف هال دورا قرحي شلاي كدعاي بار بولشو اغاركا سييدكا وحا كودينتاي ميد كاميدا هال دورادا الصوماليهد او لوغو مغعابو ابوان ليبان علي عبدي او كومغع ديرا ليبان ودني waxaan idin soo gudbin doonaa warbixin la xiriirta geeridiisa iyo sidoo kale kaalintii uu ku lahaa bulshada geeygo xornimo la isku dago gacma keedilo iyo wago aan soo baxay inta gama hasanay inta gama sanay turagii biil kambaas baa ka mid ahay marka saaxiibkay ilaahay u naxariisto maanta iga hooseeya liban wadani waxuu ahaa hal abuure dhinaca suugaanta isagoo alifay gabayo iyo dhaanto u badan guubabo farax gawan waxa uu ka mid yahay saaxiibadii liban ka horgeerida wadani waxa ay ku balansanaayeen in ay kulmaan waxa uu ka sheekeynayaa intii uu ka yaqiinay saaxiibkiis oo ay saaka soo aaseen liban wadani wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah nin abwaaninta magaalada ka mid ah nin aad u furfuran bulshada isku xira wallahi naad wanaagsan buu ahay saaxiibannahay aad isugu dhaweyn ani waxa igu wardambeysay shalay afar saac camal waa ballansanayn baani xataa inaan isku imaano oo meesha iyada agagaarkeeda igu soo wacay xilligaasa ballansanayn uu soo wacay taleefkii yar kala iga qaatay saas ugu dib dhacwaane walaal maleysa waa markii la dhahay meeshii qaraxa dhaca maqlay waa i soo rumay inuu meesha joogaasu marka ayada meel agteeda ka shaqeeya meeshu degan yahay meesha la qarxinaa meel agteeda ka shaqeeya marka qarax meesha ka dhacay durba way soo warantay inuu agagaarka soonaas ku sugnaa marka waxa leenahay ilaahay u naxariisto walaalkeen wuxuu isoo gaaray taleefkiiga yar kala ta game ka ciyaaray haystay maananaysan dhalinyaro badan soo wacdo oo yiri ninkii waa dhintay faaruxu adaa saaka isla socoteen ninkii wiilka markii leeyahay waa dhintay markaas taleefoonka ii keenay telefoon kan fiiri rag baan soo wacay yar walaalkiisa wacay wuxuu yiri ninkii meesha ku jiraniyo waa soo aradnay isbitaalka meeshaan ugu imaanay isbitaalka soo la keenay soo dhaawac garaab liita markaas isbitaalka ugu tageyna nafta ka baxday Cabdiraxmaan oo loo yaqaan Abwaan Cabdibaag waxaa liban wadani ay wada qaadeen dhaanto uu alifay marxuumka xilliyadii dambe ee dowladda federaalka ay bilowday halganka dagaalka dhaanta jirtay aanu isla qaadnay aniga isaga erayada iyo laxankaba isaga lahaa magaceeda waxaa la odhan jiray Tuura Gibil Kambaas number 1 waqtigii gulufka dagaal la cilaamiyey dalka ka socda waxii guubaabo la qaado number 1 ugu horreysay baa isaga soo sameeyey hindisaad iyo maxaa ku dhahay alifaad labadaba isaga lahaa marka waxaa ka mid ahay geeygo xornimo la isku dago gacma keedilo iyo wago aan soo baxay inta gama sanay turagii biil kambaas baa ka mid ahay marka saaxiibkay ilaahay u naxariisto maanta iga hooseeya wiidiniyada aad jecel baa saaxiibadiisii kale ayaa ka tiraanyeysan geerida saaxiibkooda jeclaayeen waxaan leenahay walaal ilaahay kitaabka gudihiisa kaa siiyo su-aasha aqrina su-aalo qabrigan allah ku fudeeyo igana raalli aada hadalkayga hadduu xoogaa transmersa ku jiro waxaa laga yaabaa dee shucuurtaydu aada u kaxsan tahay waxaan u leeyahay saaxiibkay limaanow kolley socotay maantae rabbigay siraadkiiyo kuu sahal su-aalaha walaah waa geeri aada nooga naxisay oo qalbiyadana taabatay qalbiyadanuna kusii baaqi doona ahaan doonaa insha allah waxaan leenahay ilaahay ha u naxariisto in abwaana hal abuura abwaan soomaaliyeed oo iska qalbi wanaagsan buu iska ahaa marka waxaan leenahay ilaahay ha u naxariisto abwaan liban wadani abwaan ugu qaaliya uu ahay saaxiibkii qaaliya uu ahay dhammaan qaraabada iyo asxaabta uu ka baxay waxaan leenahay dee samar iyo iman ilaahay haga siiyo abwaan soomaaliyeed uu ahay wallaahi niyo wax aada noogu weyn baa naga baxday marka asxaabta iyo ehelada qaraabada iyo dhammaan caruurta siyarka uu ka tagay samar iyo iman allah ka siiyaan leenahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun waxaa meeshaan ugu tacsiyeynaa walaalkay liban wadani oo gacanka xaq daran ee dishay dhammaan ummaddan soomaaliyeed iyo famil iyo qaraabo meel kastoo joogtaan allah u naxariisto walaalkeen maanta god aan ugu soo tagnay
قفل بنا جودة اللي جيني يا بلسا مال أذك بنا غدا نتي أو عن نخبين إنه نغب حيله إحنا كتش على هذي حنا الكل نقول تعسيه دينا ولا الكل أبوان كني اللي بان ودني أو عنك حقدر إنه يد شيء حالنا هاي إلهي كنا ده كوكو بشارة كتاب كادم يدك الله كاسيو رمان أصحاب تي قرابة تي أهل ده إلهي سمرنا جوا سيو إيمان وأنا الكل قلت أجن هاي تعسيه ديسا ولكن اللي بودني الله من حريصته سؤال غبر جانا إلهي أفض ضيوف وحن لا هي أهل كيس يعررتي سإلهي صبر إيمان حكسي يا جمان تا يعني أنا أصحاب لأن هاي يا جان نقدرن يعني نقدر هي بدن أنا حنون دري ما يعني أصحاب سكو أهل كيس أنا نقدرن أولادي سإلهي صبر إيمان حكسي اللي بودني أيها كود إنتي ويرو فلي روح السوم دامي kaasi oo ka dhacay halka loo yaqaan bar bulsho oo ku taala agarka sayidka ee magaalada Muqdisho waxana weerarkaasi ku dhintay ilaa shar ruux halka ay ku dhaawacmeen lix kale Zakaria Ahmed Muuse TV Shabelle Muqdisho.